قال مدوك ورن كيان بيكتر متمانته وعدها دليشيلي وحكى الصوب بحد ذلك أنه وأنه أن بيرنا أنه وأن حيصرنا إن دبدل أكيد لغا هور يستعقى برشاد دولة قال مدوك وحي أهميد سينا يساء وحصو سارك وزير يدمان وزير هذا دولة حمناك دولة فرقالك يوفدك التجارش السنه كم ده هاي قايمين يسوي وحنا كم علينا إيمان شيه لنا قلبه واللي بعد نص الدورتين استد كي وري وتقبل لودين شقذان وتشجع يو كورجلك حرضها بيرها يبقى ياتي هذه هذا بن إذا كم علينا إذا نسود وينا عن سوا كلام علينا يا وزارة بيرها دورة قلبه أبا قبل قرضا iyo soo dhaweynta wafdiga wasiirku hoggaaminaya u sameeyeen adigana waxaan leeyahay waa ku maasantihiin sidoo kale iskaashatooyinka sida ay soo saarkoodii u soo bandhigeen uga soo qayb galeen wada tashiga iyo kulanka qaabka wanaagsan oo runtii aadka u sareeya iyo u heelanaanta wax soo saarka ka muuqda waa idin ku bogaadinaynaa waan idin mahadcelinaynaa iskaashatooyinka reer Galmudug waxaan leenahay halka ka sii wada Galmudug warankii yaan bay ka tumatay maanta waa cadahay dalisheedii mar kale wasiir waxaan idinku ammaanayaa shirkan wada tashiga iyo sida loogu kuurgalay ama loo dirsay baahiyihii jiray loo ogaaday aad iyo aad baan ku ammaanayaa waxaan leeyahay halkaas runtii inaad iskaashatooyinkii reer Galmudug la kulanteen qaybahoodii kala duwanaa lana ogaaday sida dhabta ah ay wax u soo saaraan iyo baahiyaha jira iyadana shirarkii iyo kulamadii aad baan ugu ammaanayaa dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka aad iyo aad baynaan runtii taa u dareenaysaa uguna howlan tahay waxaanan rajaynaynaa maanta inta ay tahay iskaashatadu iskaashatooyinku beeraleyda inay waqtiga soo socda in badanna ka badan doonaan kana horumarsanaan doonaan dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aad iyo aad ugu howlan tahay oo ugu jira kaalinta koobaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyadeeda dadka reer Galmudug iyaguna waxay u heelan yihiin tacbashada iyo wax soo saarka runtii sida la xusay waxaan rajaynaynaa in la dhisi doono iskaashatooyinka maadaama ay sidaa ugu diyaarsan yihiin xusaarkii in la dhisi doono loo dhisi doono qaab waafaqsan wixii ay helaan ama kaalmada ay helaan inay si sax ah gacantii loo idmaday ugu dhacdo u gaarto marka qaabkaas in loo dhiso wasaaradda wixii ka dhiman waxaan leenahay kala qaybgala oo dhisa oo iyagu ha is maamulaan wasaaradduna ka gudato wajahkeedii